kulanti wacan oo wanaagsan saaxiibada aanu hawada ku saaxiibno oo ku soo dhawaada qodobada faaqidaadda ciyaaraha ood alaab uga barateen inaanu idiin soo jeediyo anigoo wari indhos qodobka ugu horreeya ku soo qaadan doonana waxay tahay jariiradda kuryeri del sport ee ka faallooto sportiska ee dalka talyaaniga oo ka hadasha mustaqbalka ciyaaryahan cristiano ronaldo waxaanu ku faaqidi doonaa qodobkeen ugu horreeya iyuna noqon doonaa waxaan sidoo kale ku qaadadhigi doonaa waxaa kaloo qodobadeena ka mid ciyaaryahan hayland oo adduun lacageed ay dul dhigtay kooxdiisa dortmund isla markaana ku xirtay hadduu uu rabo inuu ka hayaamo kooxdiisa dortmund adduunkaas lacageed iyo inta ay dhantahay oo aan ka soo xiganay jannaalka weyn ee ka faanooda kubadda cagta ee es b n ayaa qodobadeena ka mida saaxiibyaal waxaa sidoo kale taan ku soo qaadan doonaa ciyaaryahanka bayer mushin ee kanadiyan alfonso bayle davis ayaa loo magacaabay jagadii ugu sarreysay ee ebed loo magacaabo ciyaaryahan kanadiyaana qodobadaasoo faahfaahsan oo idiin qaadaa dhiga saaxiibyaal ku soo dhowaada balse intaanan gelin fadlan haddii aad nagu cusub tahay saaxiib subscribe dhe channeelka laygtana noo saar commentna ka bixi sidaad u aragtay barnaamijkeena faaqidaadda ciyaaraha kuna soo dhowaada barnaamijkii oo faahfaahsan oo idiin qaadaa dhigo wataa saaxiibyaal faaqidaadda ciyaaraha qodobka ugu horreeya oon ku bilaabayo maanta waxay tahay sida ay qortay jariiradda kuryeere dal sport ronaldo ayaa lagu wadaa ilaa iyo 2022 inuu sii joogi doono kooxda juventus ee bianconeri dhanka kale guddoomiye ku-xigeenka kooxda bianconeri babel nedved ayaa yidhi ronaldo lama taaban karo wuxuuna heystaa heshiis xilligiisa uu ku eg yahay 30 June 2022 qodobka xigana ciyaaryahan hayland ee saxaafadda aad u hadalaysay ayaa kooxda borussia dortmund dul dhigtay adduun lacageed oo gaaraya 180 milyan oo yuuro una dhiganta 212 milyan oo dollar taasoo haddii ay dhacdo lagula wareego ciyaaryahanka ka dhigi doonto ciyaaryahankii labaad ee ugu qaalisanaa dhanka kale iibsiga ciyaartooyda taasoo kaalinta koowaad uu kaga jiro ciyaaryahanka reer brazil neymar junior una safta kooxda p s g qodobkeena ugu dambeeyna saaxiibiyaal alfonso davas ee u safta kooxda bayer mushin ee bundesligaha dalka jarmalka ayaa noqday ciyaaryahankii ugu horreeyey iyo qofkii ugu horreeyey oo kanadiyaan ah ee loo magacaabo safiirka adduunka hay-adda qaxootiga ee qaramada midoobay waa tahay qodobkaasna wuxuu ahaa qodobka u dambeeyay barnaamijkeena faaqidaadda ciyaaraha maanta idinkugu talagalay saaxiibiyaal intaana waqti kale kulmi doona haddii allah idmo sidaa iyo nabaad yar inoola kulanti assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu